waa xaflad xilka ay ku kala wareegayeen wasiiradii hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwii dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, waxaana lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xafladda xilwareejinta waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ururka haweenka, iyo weliba iskaashatooyinka degmada Jowhar. Marka anugu hadda mas-uulkii guud ee Xasan iyo injineer Cali Xaaji Isgoowe waa horta waa la madeega gacnood kan haddii uga tegayna koo kale qabtay horta mago nin walbo maaragtay bugta ku jirtay in la madeega gacmood iyo horta saafi aw noqdo mago iyo dhammaan ka soo qayb galayaasha sharaf weyn ay noo tahay waxaana leeyahay waa mid mudan ku dayasho aad iyo aad u wanaagsan wasaaraddii oo xilkii wasiirkii cusub ay ku wareejinayso waxaana ku ammaanayaa wasiirkii hore waxqabadkii iyo developmentkii wixii horumarintii uu ka soo sameeyey wasaaradda beeraha wasiirku xigeenkii hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ay faahfaahin ka bixiyeen intii ay shaqeynayeen degmo iyo gobol iskaashato ka jirta oo wasaaradda ay si ka warqabin ma jirto wixii noo dhinay waxaa dhameystiri doona madaxdeena sare waxaa kaloo noogu muhiimsanaa waxay ahayd mashaariicda oo loogu talagalay dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa jiray dad matalo oo wasaaradda Hirshabeelle ay magacaabo ma jirin qof korna looga keenay ma jirin qof nagula soo qasbay annaga ayaa mashruuc kasta oo wasaaradda ka socda wakiil u samaysanay ayagaa noo fulinaya dadkii annaga aan keenno Hirshabeelle ahaa waxyaabaha kaloo aan ka qosi karo waxaa ka mid ah erlaasi inaa umaad celiya ah wasiirkayga iyo anigaba waxaan isula shaqeynaynaa si daacadnimo ah si xilkasnimo ah si ay kalsooni ku jirto oo aan laalaab lahayn Hirshabeelle horumarkeeda waa horumarkeeda waxaan rajaynaynaa du-aal yiraahdo hawshii aan soo qabanay oo isku jirka ahayd iyo waxaa hadda yacni mashaariicdii 2017 wixii lasoo mashaariicdii lasoo qabtay implementationkooda ama hirgelintooda 2019 waaye du-aal yiraahdo waxaa ka mid mashruuc la yiraahdo outreach oo ah mashruuc lagu horumarinayo dalagyada Soomaaliya waxaan gudbinay Hirshabeelle hadaan nahay in nalaga horumariyo 3 dalag oo noogu muhiimsan macnaha 6 dalag ayaa noo qoran 6 dalag laakiin 3 ayaa haddana waxaa la siiyey priority si horumarka dhaqso aan u gaarno waxaa ka mid ah galleyda sisinta iyo mutaqaanaa bariiska waxaa loo doortay galley iyo sisin iyo bariis galleydu waa ogtihiin waa food waa wixii lagu noolaan lahay sisinta waa cash crop waa ganacsi oo lagu horumariyo maanta soomaaliya haddii istimiid lagu sameeyey maaliyadda soomaaliya soo gasha waxaa ugu badan dalagyada la dhoofiyo oo sisinta ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xaaji Isgoow iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Hirshabeelle ayaa iyagana ka hadlay jidkii saxda ahaa ay sunaysay amaba ay jiraysay wasaaraddii beeraha gaar ahaan waxaan ugu mahadcelinaa wasiirkii hore oo haddana la joogo wasiir Xasan Mudey maanta wareejinaya xilkii lagu aaminay wasiirku waa tii waa xushay maasha allah shaqal qabag oo la taaban karo inuu qabti waxa la taaban karo waxa waaye ummadda dhanaaba sheegay soomaali asigana waa tii uu sheegay waxa uu wareejinayo oo 500 qof ruux oo Jowhar iyo 500 maaragtay oo balcad waxaas ahay dalabkaas ku cali sameeyo waay oo ayagana maaragtay xilgoodii yimid alaabta xilgiisa timid asina uu qeybi laakiin dalabka anigaa sameeyay aniga lahaa Hirshabeelle hadda maanta marba mare walax ka qaydaan tahay waxaan joognaa hadda xafiis aan joognaa uluu kuleela siiyay oo wax badan kama qeyin xafiis oo maartay wasaaradda ay leedahay xafiis ay wasaaradda leedahay hadda aan taagnahay laakiin xilligaygii waxaan taagnayn shaariic aan joognay ugu dambeyn waxaa xilkii loo wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka haatan xilka haya waxaana xilka u kal wareejiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Hirshabeelle oo ku hadlayay magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waa markii ugu horeysay xil wareejin caynkan oo kale ay ka dhacdo goboleedka Hirshabeelle oo ay ku kal wareegaan wasiiro maxamed yaasiin maadi maxamed ee qalfa raadiyahay telefishinka dalasar jowhar